waxaa meel wanaagsan maraya dayactirka iyo dhismaha garoonka ciyaaraha istaadiga Muqdisho. Garoonkan oo ah midka ugu weyn dalkeena ayaa waxaa haatan u harsan wax yar iyo in la dhigo cooska macmilka ee lagu ciyaaro. Waxaa dhamaadka sanadkii hore 2019 booqday madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo dhalinyarada ka timid wadanka UK iyagoo sanadkii labaad booqasho iyo indhindheen ku tagay tuulada ciyaaraha. waxayna goobjoog u sheegeen in wax badan oo la taaban karo laga bedelay garoonka ugu weyn Soomaaliya tan iyo bishii August 2018 markaas oo ay ciidamada Amisom ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. sanadkii hore geeda ka bixi jiray marka meel ugu socon karo ma ahayn wax dhismo dhan u jeedin haddana sanadkan maxaa arkaysaa stadium soo noqonayso oo hadii boqolkii 70 munjada oo dhameystir kiis marooy way soo marka adduunka dhan kaasa suuqay stadiumkaas inta loo furo soo qaranka iyo dad kale adduunka noogu imaada meeshaas noogu la ciyaaraan soo Soomaaliya toos u socno Allah saas ma u weynaay ma sha Allah qurax kili waay laakiin wax badan oo dhiman markaas waxaas dal lax kiliyo oo garoonka nadiif laga dhigo markaas ma sha Allah garoon fiican la naqnasa garoon weyn waaye aan garoonka Arsenal guriga ku dhow isku mid waaye cuz Arsenal qaataa 60000 amal iyo Muqdisho garoon weyn wax gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Saciid Carab ayaa sheegay marka la dhameeyo howlaha ka socda garoonka oo xiriirka ku qaban doono tartamada kala duwan ee kubadda cagta gudaha maadaama imika ay jirto baahi badan oo dhinaca garoomada booqasho waa ku tagay waa soo fiirinay garoonkana dayactirkiisa hadda waxa moodaa wax oo muuqda in ay dawladdu ka qabatay wax muuqda runtii laga qabtay annagana hadda waxaan sugaynaa xilliga ay gabagabayn doonaan dayactirka ku socda ka xiriirka kubadda cagta hadda waxaan isku diyaarinaynaa sida garoonkaas u isticmaali lahayn uguna qaban lahayn wixii loogu talagalay oo ahaa in horyaaladii dalka lagu ciyaaro in ciyaarihii dibadda haday macquul noqoto garoonka lagu ciyaari lahaa waaye in kooxihii ay helaan hadii horyaalka aan shalay ku wadnay hal garoon ama laba garoon saddexda daahna waxa macnaha si habsameen noogu socon doona tartamada xiriirka oo badan laha ayaa suurtagal u tahay hadii garoomada bataan tartamada badanaya horyaalkiina wuxuu noqonayaa tir iyo waqti uu socday waqti ka gaaban noo socon doona hadii horyaalka la dhigi jiray usbuuc 5 maalin waxa noo soo socota markaas daan garoonkan helno in 3 maalin la dheero 3 maalin labada garoon lagu kala dheero ayadoo markaas nasiinadan kooxa ay fiicnaanayso oo wigi in fiican ay nasanayso tirada ciyaaraha la dheeraan ee badan doonaan marka garoonka faa'iido badan ku fadhiya waxaan hadda suugaynaa markii ay gacanta laga qaado in annaguna u diyaar garoono sida ciyaaraha ugu abaabul lahayn istaadiga Muqdisho oo la dhisay sanadii 1978 ayaa lagu qaban jiray in badan oo kamid ah ciyaaraha kubadda cagta kolayga miiska dabaasha iyo kuwa kale oo tiro badan waxaana waayajoogii hore ay bogaadinayaan howlaha dibudhiska ee ka socda tuulada ciyaaraha istaadiga Muqdisho burbur ka dambe yani saan ku uga tagay ma aha is different laakiin hadda dib loo soo dhisayaa wallahi aad ugu farxan horta istaadiga Muqdisho wuxuu ahaa garoonka ugu weyn Afrika even dhalinyarada xataa yani markay arkeen waxay ku dheeli jireen istaadiga banaadir ay ku ciyaareen laakiin kan markay arkeen aad ugu farxeen istaadiga Muqdisho la sir marka imaanayna qashin ka aruurinay disir marka tagnay qashin iska dhaafay meesha aan tagnaba nadiif ahayd marka waxa ma hadda iska ilaahay iska leh dad badan ayaa u arka garoonkan inuu wax badan ka tiri doono guulaha xulka qaranka iyo kooxaha kubadda cagta ee aadaya tartamada dibadda iyagoo iminka rajeynaya in garoonkan uu dib u soo celiyo tartamadii kala duwanaa uu martigelin jiray barismaadkii waxaana dhalinyarada qaar ay aad u xiiseynayaan inay ku ciyaaraan tuulada ciyaaraha istaadiga Muqdisho